barnaamijka baraarug oo ah barnaamijka komishinka qaranka xakamaynta cudurka HIV-ga ay ka qabtaan jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa ayaa maanta ku qabteen jaamacadda Adna Aadan oo ku taala magaalada Hargeysa waxaana ka soo qayb galay barnaamijkani agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka Maxamed Xaaji Yaasiin mas'uuliyiin ka tirsan komishinkaasi ugu horeyn waxa halkaasi ku soo dhaweeyay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sareysa jaamacadda Adna Aadan isaguna waxa halkaasi ka hadlay Dr. Jaamac oo ka mid ah mas'uuliyiinta komishinka la dagaalanka cudurka HIV-ga isagoo ka sheekiyay ahmiyadda ay leedahay ka hortago ugu dambeyntii waxa hadalka soo afmeeray agaasimaha Maxamed Xaaji Yaasiin agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka isagoo ka hadlay halkaasi bismillaahir rahmaanir rahiim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ugu horeyn ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadamaanteed iska leh kelmadeedu waxay noqon doontaa uun mahad celin iyo soo dhoweyn aan soo dhoweynayno qolada komishanka xakamaynta AIDS-ka maanta waxaynu halkan usoo fadhiisanay doonayno inaynu wacyigelintooda iyo baraarujintooda aynu dhegaysanaynaa waa dad inala nool waa dad aynu ognahay xaalkay naga taagan yihiin ama dee sida dadkeenu iyo bulshadeenu ay ula dhaqantaba marka komishanka AIDS-ka uu hogaaminayo agaasimihii wacyigelinta ee xakamaynta AIDS-ka waan soo dhaweynaynaa iyo tiimkiisaba waxaynu ka hadli doonaa annaga komishan ahaan inaanu fidino fariinta ah maxaa la yidhaahdaa sida xanuunka looga hortegayo macluumaadka xanuunka ku saabsan iyo bal xaaladaha iyo sida uu ku gudbo inahaas inaanu maanta idiin sheegno oo wacyigelinteedu ay ku saabsan tahay komishankan xakamaynta qaranka sida ogtihiinba waxaa ka gudoomiya madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa maanta halkan ku yimi ee idinkana nili ururiyay maadaama tihiin bahdii caafimaadka Soomaaliya waxay tiraa waxaad ogtahay ma kuu sheegaa intaan u socono waxa weeye barnaamijkaasi baraarug baa la yiraahdaa dhammaan jaamacadaha iyo dugsiyada sare ayaa loogu talagalay waxa kale oo jira mid waayeelka loogu talagalay si dhammaan aynu wada ogaano maadaama xanuunkii loo oran jiray COVID-19 iyo xumadiiba ay leelowsiisay xanuunadeennii hore jiray runtii xanuunkan waa ogtiino bahdii caafimaadka tiino ka dharagsantiino in badan waa ku soo dhigateen hadday dugsiyadii hoose dhaxa tahay kii sare jaamacadaha imika laftigooda hadday tahay waa ku dhigateen oo waa garanaysaan hadda bahda caafimaad gaar ahaan u siitiina aad baaba si garanaysaano xanuunkan HIV/AIDS-ku siyaabaha ku gudbiyo siyaabaha lagu kala qaado intaa waxa la yiri ugu muhiimsan ayaa jirta oo Soomaalidu waxay tiraa been fakatay runimo gaadho waxa dhacday maalmaha ka mid ah inuu shaqo hadlay boorame uu yiri xanuunkan waxa lagu kala qaadaa bunka iyo meelaha la wada fadhiisto taasina run ahaantii ma jirto oo waxaad dareensantihiin xanuunkan in lagu kala qaado oo uu yahay sifooyin ka duwan sifooyinka macaanka iyo dhiigkarka iyo xanuunada kale xanuunkan xanuuno ka khatarsan baa jiro sida joonsacadka oo kale laakiin HIV/AIDS-ku wuxuu dheer yahay sida ka war haysan wax la yiraahdo gudbin run ahaantii maanta nimankan adduunyada xagga sare ilaahay ifka ku siiyay waxooda daway sameeyeen dawadaas waxa loogu talagalay inay fayraska disho waanu bahalkii unugyada jiirka iyo dhiigaba la dagaalamayay ay ururiso maanta markaa qofkii xanuunka qabay iyo kii aan xanuunka qabin waa isku same low there berigii horena waxa jiri jirtay qofka marka uu xanuunku asiibo in markiiba sumadaha laga arki jiro la dareemi jiray laakiin maanta qofku hadduu dawadiisa qaato inaan la dareemin marka waxa weeye wacyigelintii aan u soconay ee komishanka xakamayntu wuxuu doonayaa qarankan sidaan idiin sheegay madaxweynuhu ka yahay gudoomiye boardna waxa ka ah 7 wasaaradood baa ka ah oo run ahaantii inta xoog waxa loo saarayaa si aanu xanuunkan inoogu fidin dadweynaha wixii faahfaahinna dheeraada kala xiriir telefoonada shaashada ka muuqda